جاليد الصومالي دا يكود داقن تالكا كونفور أفريكا ايا اسكو دياريه بنام بحيا واوين او لوغا سهر جيدو ارين تبادا اي صوماليا بنام بحيا هان ايا وحاسيو قبان قابيي وزارد دا ارمها ديبادا سفارد دا صوماليا اي دالكا كونفور أفريكا جاليد دا قيبه هيدا كالدوان مالين كي جمعها ايا مساجده دا اي صومالي دا قعان تكو هايان سيدو كالي لوغا هالي ارين تن جوهانسبيرغ شجاع مولاي أرمها وشيخ شيري شيخ علي خطبتنا كشعب سنايد ياها ودن كينين أرمها كشعب فردين صومالي صوماليا وحال يدعى ربوك ودحيو بدوين تينديا وأحباريغا بدع عصو وغويغا أح إثيوبيا وقلبات كحتى جيبوتي iyo Kenya oo konfereeyay dulka sadanku wuxuu yaqaan Soomaaliya ee dulka Soomaaliye uu ka ballaaran yahay Soomaaliya laakiin asalahaan ku inuu qayb ka noqdo difaaca dalka insha Allah taala halkan markay inaga dawladda Soomaaliya waxay naga soo codsatay in aan dawladda aan deganahay ee qaarkeen sidiisiga ka yihiin qarsiye badan intiga u degan yihiin qaarna dhaxootiga ee waddanka barato tigreeyeen in aan sida shucuubta kale Soomaalida adduunka joogta uga qayb qaadano oo aan abaabulo mudaharaadyo iyo memorandumno aan u geeyno dawladda oo aan kaga codsanayno inay nagu garab istaagto xaqa aan u leenahay waddankeena inaan difaacno marka ay timaado dhinaca diblomaasiyadda waxaa laga yaabaa South Africa waa waddan xoog badan oo weyn oo Afrika ka mid ah marar badan inay ka qayb noqdaan shirar looga hadlayo conference-kaas jira sida ay uga arnaan ku sii boorno oo si xasuusino in shirarkaas marka ay tagaan annagoo jaaliyada waddanka deganayda oo waddanka xuquuq ku leh inay farriinteeda ka xigelin doonaan baan rajaynaynaa mudaaradkaas ayaan qaban qaadnay meel fiican buu noo marayaa insha Allah tacaala waxaa la qabanayaa 25-ka bisha maalin khamiis ah halkan baa laga baxayaa waxaa lagu baxayaa basas waxaa noo ballansan wasiirro iyo rag dawladda ka tirsan oo nu rabno inaan maasheedka u dhiibno waxaan rabnaa xogaa inaan dad ilbaxar iska dhigno waqtiga ilaalinno halkan waxaa la rabaa 8-da subaxa khamiista in laga baxo meeshan baaga 9-ka waa in la joogo Pretoria meesha socod baa laga bilaabayaa ilaa 1000 mitir ku dhow socodkaas sawiraan la qaadayaa saxaafad baa imaanayso meesha sawirku ku dhammaado socodka waxaa noogu imaanaya wasiiradaas ka tirsan dawladda South Africa waxay dhageysanayaan wixii aan ugu sheegno waxayna naga qabanayaan oo naga qaadayaan dukumeentiga aan wadno oo ku cadaynayna waxa aan ka doonayno dawladda South Africa haddii ilaahay gudoomiyaha guud ee jaaliyadda dalka Koonfur Afrika mudane Maxamed Cumar Warsame Talyaani ayaa sidoo kale arrintan ka hadlay marka hore aad iyo aad u mahadsantiin baad media marka xigta shirkeena jiraayd oo caaw ku qotama dibad baxyo ama mudaharaadyo ay jaaliyada Soomaalida Koonfur Afrika ku qaban doonto guud ahaan dalka Koonfur Afrika shirkan oo isku yimaadeen jaaliyada Soomaalida dalka Koonfur Afrika kuna go'aansadeen inay qabtaan mudaharaad mug iyo miisaan leh oo gana caabanayaan afgaradkii dhexmaray maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya iyo xukuumadda Abiy Axmed iyadoo taa aan ka duuleyno 6 bishan waxaa shir degdeg ah qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha xiriirka caalamiga shirkaas oo la isku yeeray gudoomiyaasha jaaliyadaha waxaa ka soo qayb galay 26 jaaliyadood oo ay ka mid yihiin dalka Koonfur Afrika shirkaas oo lagu go'aansaday in dibadbaxyo waaweyn ay jaaliyadaha qurbi joogta ay ku sameeyaan wadamada ay joogaan fariinna ugu diraan wadamada ay joogaan iyo safaaradaha caalamka dadkan qabanno xarunteena iyo ballanteenuna waa mudaharaad dareenkeena iyo baddeena iyo dadnimadeena aan ku difaacanayno maalintaas dhididkaaga iyo dadnimadaada iyo madaxaaga iyo muuqaalkaaga ayaa baddeena iyo bulshadeena wadan u ah annagoo ka ambaqaadayna baaqa madaxda qarankeena waxaan diyaar u nahay inaan codkeenna iyo xooggeenna iyo maalkeenna iskugu geenno difaaca dalkeenna iyo dadkeennaba arrintan oo ku aadan 25-ka bisha Janaayo khamiista fowdu inaagu soo hayso ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika ka dhici doona bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrinta badda ee Soomaaliya
عبد الرشيد حسين كراش راديو تي في شبيلة كونفور أفريكا مقالة جوهانسبرغ.